dugsiga hoose dhexe ee suruuday magaalada Ceyri Gabo ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalada 8aad oo noqonaya dufcadii 16aad ee ka baxa dugsigaasi muddadii uu dhisnaa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka cadami ee magaalada Ceyri Gabo waxana munaasabadaasi loo qabtay ardaydaasi oo dhamayd 120 arday ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waalidiin macallimiin arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga Suruud Cabdalle Maxamuud Warsame Cabdalle Sanjaab oo faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda ay ka baxaysa dugsigaasi difcada tani waa difcadii 16aad ee intii dambe ee la soo noqday ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe Suruud ardaydan waxay dhan yihiin 120 arday ay dhan yihiin waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho waa arday aad iyo aad u fiican xaqiiqdii waxbarashada ugu wanaagsan sidii laga fili jiray dugsigana insha allahu tacaala waxaanu filaynaa inay guulaysoo hayn doonaan imtixaanka shahaadiga waa dugsi aad u qadiima oo dugsiyadii 60aadkii la dhisay waa dugsi qadiima waana waxaan u malaynayaa inuu yahay dugsiga labaad ee laga dhisay dugsiga gobolka Sanaag oo dhan qaar ka mid ah ardayda fasalada 8aad ee dugsiga Suruud ee magaalada Ceyri Gabo ayaa halkaasii ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi Suruud ee dal Nuurshaah ay dugsigii aqoontay dayax soo baxayo lagu diisadaa tahay waa meel duruus iyo darajada aqoonta badankay ku beero daayir wada aqoon loo degan oo akhlaaqna xishood kuna ku dabargay Suruud baa diyaar shee waalidkay marti sharaf taalka fadhida dhamaantii waxaanu idinka baahanahay dhiirigelin iyo duco ina asta kay garab taagtaan insha Allah after that final I'm telling you some information about my school is called Suruud Primary School and it based different subjects and it gets high marks at the final examination is my personal view we can protect the children if we get a good education as the education Suruud Intermediate School من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درب العلم فريضه على كل مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل العلم على العابد كفضل على ادناكم وحيقنا هلكاسي جيستوده او همبليي اردايدا اسلامركاسينا بوغاديي قار كميدا والدينتا معلمينتا iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi waxaan joognaa in xafladda lagu sii dhiri gelinayo ardayda fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe ee Suruud xafladeena insha Allah marka waxaan jeclaan lahaa waalidiintina inaad ka farxisaan macallimiintina ka farxisaan gobolka ka farxisaan mustaqbalkana aad noqotaan insha Allah kuwo maxaan ku dhahdaa miro la beeray oo gobolku gurto aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta waxaan idin kula dardaarmayna wax weyn meel fiican baa joogtaan nin waliba yoolka uu maanta aid baa ka baxaysa eedka markaa ka baxaysaan nin walaba yool samayso metelon bartilmaameed barti imtixaankana waxaan idiin rajaynayaa sida buurta Suruud ee magaceeda sidataan ay tahay buurta ugu dheer Soomaaliland inaan noqotaan dugsiga ugu dheer dugsiyada Soomaaliland oo dhan waa salaamanti oo ardaydan fasalada 8aad ee dugsigan hoose dhexe ee Suruud lagu sagootinayo insha Allah waxaan leenahay mar walba inaad insha Allah guuleysataan oo aad noqotaan ardayda kaalmaha hore ka gala gobolka aad noqotaan baan idin rajaynaynaa saaka waxaan halkan u imi inaan idin wadaago farxadda aad ku jirtaan oo ah inaad u qalin bedelaysaan dugsiga sare xafladan idinka iskale maadaama saa tahay inaad ila qaybsano farxadda aad ku jirtaan waxaan idin sidaa xoogaa muxuu ahaayey hadiyad ah oo aan saa u sii weynayn laakiin hadiyaddu ha weynaato ama ha yaraato waxay muujinaysaa ardayga in muxuu ahaayey qiimo loo sameynayo awalan waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin qoranaysa baan leenahay oo u sii qalin qoranaysa waxbarashada qaybaheedii kale oo ka soo baxay dugsiga hoose dhexe ee Suruud dadaalkii aad horu samayseen iyo waxa weeye dadaalka hadda samayseen dhamaantiin baan waxaan leenahay macallinka macallimiinta dhamaantiin jasaakumullahu khayr baan leenahay inka baalmariyo gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay maxamed jaamac faarax gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo ismaaciil cabdi xasan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag waxaana ay labadooduba u hambalyeeyeen ardayda halkaasi lagu sii sagootinayay aan maanta la qaybsanaynaa farxadda fasalada 8aad ee dugsiga Suruud waan u duceynaynaa waan u dardaarmaynaa runtii iskuulkana waan ognahay meesha kaga jira ka wasaarad ahaan iskuullada nagu qaalisan buu ku jiraa
waxaan la idin ka filayaa sanadkan inaad sidii taariikhda markii horeba ku lahaydeen inaad meel fiican ka geli doontaan hadii la yiraahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo maanta hadda u soo diyaar garowdeen run ahaantii inaad u gudubtaan dugsiga sare ardayda waxaan leeyahay ilaahay ha idin ku guuleeyo waxbarashada wadaan ilaahayna ha idin gaarsiiyo riyiga aad qabtaan iyo inaad waxbarashadiina sii wadataan aad ku hamiyeysaan imtixaankana ilaahay ha idin gargaaro oo goob fiican oo magac leh inaad ka gashaan baan ilaahay idinka rajaynayna maamulaha dugsiga oo taya weyn geliyey surud dhammaantiin aad baa u wada mahadsantiin. Qaar ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surud ayaa halkaasi macalimiintooda ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf, sidoo kalena waxaa halkaasi ardaydaasi dhiirigelin ugu sameeyey islamarkaasina dhex dhigay bakhtiyo nasiib ah maamulka dugsiga Lamahuraan College ee magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed, Elsar, Star TV, Ceergaabo.